laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xarunteedi rasmiga ahayd inay si toos ah u la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha qeyl la'aana buuq la'aana oo ay ku dheehantahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhaxeyso howlgal muddo dhowr sano ah soo socday balse maanta uu soo gabagabooway oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku taalay degmada Boondheere eriyada Juba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqeyn jireen muddo laga joogo lix sano 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo ilaa hadda ayay soo socotay digniintii ugu dambeysay maantay ku ekaad oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhalinyarada haweenka muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ku ilman korsaday balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana ogolaaday inay goobti baneeyaan waxaan leeyahay ku mahadsantihiin qof walba Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la baneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ugu baahneed loogu qabto waxaan rabaa odayaasha indhergaradka dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo insha allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso mashruuca lagu dhisaayana muddo dhowr 10 sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii ay waxay ku mashruuceed wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo u mahadnaqo bulshada degdeed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr 10 sano muddo dhowr 20 sano ku nooleed balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran marka waxaan ugu bishaareynaa bulshada Soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xarunteedi rasmiga ahayd inay si toos ah u la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba wasaaraddana ka hadli doonto insha allah annaga iyo wasaaraddu wada soconana maalinka laga dhigaayo waa arki doontaan haddii aan leedno waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalay inaan mahad celiyo bulshada degmada wasaaradda arrimaha gudaha oo si qeyl la'aana buuq la'aana oo ay ku dheehantahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhaxeyso dadka gaarka degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto waa ku mahadsantihiin
waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ku dayda ciidanka amaanka ee goobahaas ka shaqeynayna si toos ah loo shaqeeyo oo amirtooda la qaato aad u mahadsantiin internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah